السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام كسو دبادا جنال كي وحبر شدا مستر قاسم أو حد كده وانا إنسان ماندا وحن إن شاء الله دو إله رالي كان نقضي إن شرح دونا مادة فيسيكسكا عرض بدن مركي كسو عطتين جبتركا إلكتريسيتي electricity waxa weey korontada dabarkan wuxuu aad uga hadlaa korontada insha Allah physicsku waa maada aad iyo aad u muhiim ah nolosha bini'aadamka meel walba oo joogo on kamar mikrin ilaahay ajra siiyo macallimintii dugsiga sare ee soo bartay maadada physicska inkastoo hadda anaga waqtigeena igara noqda aniga waqtigan hadda inkastoo practical fiican iyo network fiican iyo wax fiican aanan helin haddii idinka waxaad haysataan chance fiican isku daya inaad practicalsan physics ku waa maado practical ah waa maado meel walba aad joogto hadii aad fiiriso aad ku arkayso waxyaabo badan oo physics ku seeya soo jabtarkeena maanta wuxuu ka hadlayaa electricity ga oo korontada adduunkan hadda waxay ku shaqeysaa waa koronto wax walbo hormar walbo wax walbo la gaaro waxyaaba lagu sameeyo waxa kamid ah koronto electricity korontadu waxyaaba aan ku soo qaado doono oo hoos imaan doono qodobada waxa kamid ah shan qodob qodobkeena koowaad ee maanta aan jabtarkeena ku sharxi doono waxa noqon doona qodob koowaad ee ah simple circuit macnahan meeshaan kugu soo qoray waxa loola jeedaa mareeg fudud insha Allah waan arki doonaa sawiradeeda iyo macnaheeda iyo waxeeda insha Allah mareeg fudud waxa weeye maadaama ka hadlayno koronto simple circuit ay tahay macnaheeda mareeg fudud waxa weeye korontadu waxay dhex martaa fiilo waxay ka soo baxdaa battery ama solar ama hawada okay waxay tagtaa ugu dambeyn leerkii loogu talagalay soo marka mareeg fudud waxa weeye shaqadaas ee korontadaas qabanayso mareegtu ay marayso ayaa waxaa la dhahaa simple circuit mareeg fudud insha Allah jabtarkeena maanta ku qaadan doonaa sidoo kale waxaan jabtarka waxaan qodobka labaad ku qaadan doonaa types of circuit qaybaha mareegta fudud u kala baxdo qodobka saddexaad waxa weeye current waa qulqulka korontada qodobka kalena waxa weeye voltage waxa weeye awoodsiinta korontada sida batteriyada matoorada iyo resistance oo ah caabiyuhuna waxa weeye korontadu mar waad aragtay koronto baa meel ka qarxday koronto baa guurtay marka soo korontadu waa inay leedahay wax la dhaho caabiye oo haddii awooddu zaa'ido insha Allah caabinayso casharkeena si toos adiyaan u galno waxaan ka hadli doonaa maanta wax la dhaho simple circuit macnaheedu waxa weeye sorry saako xero iska hergabsanahay okay by the end of this lesson the learner should be able to markan casharkan dhameyno insha Allah qof walba uu arko inuu wax ka faa'iideysto chapterkan electricity insha Allah wuxuu awoodi doonaa inuu fahmo number 1 define electricity and circuit macnaha electricity korontadu waa maxay iyo circuit oo ah qulqulka number 2 wuxuu awood u yeela doonaa insha Allah draw simple circuit iyo familiar electricity symbol used by scientific and electrical engineer inuu familiar la noqon karo oo fahmi karo calaamadaha ay isticmaalaan injineerada iyo scientistika qaybta korontada simple circuit mareegta fudud electricity waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah electrostatics iyo current electricity aniga hadda xoogeyn waxaan saana doonaa insha Allah current electricity example wadana waan ku arki doonaa haduu ilaahay raali ka noqdo current electricity sidoo kale waxaa loo yaqaanaa electricity example of electricity
example كان وحو كهلا يا مدان اه الكترو الكتريسيتي حد قال له مستعمله تو سهل اهان هران كو شيغه ماده فيزيكس كو ماده براتيكا example كان وحو شرحيا سو قادو شلو كدبنا كو شلي تيم حاجة مدو 1 minute اه مركات كو شلي سو كدب حانشوين يريرو قفيفة ملليك حانشاس كورسار هادي حانشاس اي سو قابطو كورونتا هادي حانشاس اي سو قابطو شلدا وحلو يقانا الكترو استاتيتكس وقيب كميدا كورونتا دو هادو لمي استعمالو لكن هذيك دو ات ميك ات براتيك سمي قبل كن لبعض كحيق وحاوية كارنتي لها الكتريسيتي ورمنا إن كادو المانتا إن شاء الله حوقنا ساري دونو سيدو كلاسيكي نوحا لوسو قاتا example of current electricity وحاوية كورنطة دا سيدو ماشي كاركتان بريسكي يودن بريسكي وابا حادة دونك عالم كوكو شاقيو سوى مكا electricity وحا لوكا لسارة لابو لابو سوى قلا اه ميت كورنطة اه ميت ان كورنطة اهن كسو definition of electricity وما هي current electricity وحاوية is a flow والصعدك of electrons current دا are around a circuit تاسو مريسو مريكت كورونتو وحالا دها كورونتو وحالا دها مركي لسكو جيجيو بتيريكي في لدي ليركي وحيدا مركي لسكو جيجيو شاقادة اي قابانيسو ايا وحالا دها كورونتو سو هاد ماانتا هادي نال اسوقا دو هالكتن عدكتو كورونتو ما دادكو يحيكو دا وانال اوكي waxa soo qaada fiilo fiilo halkaas dhig fiiladan waa maxay waa fiilo battery waa battery motor waa motor okay laakiin markii la isku geeyo shaqada ay qabanayaan ya waxa la dhaha koronto ina fahamtin waan jeclahay example kaad u jeedaan waa kana wixii dhan la isku geeyay kan waxa weeye switchki ama hadda luqadda la hormaray waxa lagu dhahaa safety kan waxa weeye على ده دار دميه في لدى نواد أركتان كان وحوي بتيري سوق الفيلة دي نالكي مركب واحد مجلس ويجيو شقادة يقابنا يعني يا على ده كورونتو سيمبل سيركيوت قدر كنا سيمبل سيركيوت ومريك فضد مريك فضد نهال كنا كسارقني مريك فضد إن شاء الله يو إكسامبل كده نعين هورنوس مادونا Simple circuit is a pathway at which charged particular move. Simple circuit ku waxa weeye mareegta fudud waliba taasoo shaqadeeda u marayso weygaan oo kale fiiladu marka hore batterigu batterigu kasoo baxaysa batterigu kasoo baxdo batterigu waxay soo galaysaa daarada miyihii awoodi daarada miyihii hadii on off aad tiraahdo directional-ku ku darmaya so marka simple circuit ku waxa weeye mareegta fudud shaqada fudud ee korontada ee qabaneyso war arki doonaa iyadoo nooc kala types of simple circuit simple circuit ku wuxuu u qaybsamaa afar nooc oo hala kala dhaha number 1 source of energy waxa weeye voltage kun waxa weeye battery-ga mobile-ki batteriga saacadaha batteriga baabuurti matoorki solarki wax walba oo korontada awood sii karo ayaa waxa loo yaqaanaa voltage ama source of energy wax walba awood laga korontada awood ay ka heli karto ayaa waxa loo yaqaanaa voltage qodobka labaad waxa weeye conduction path waxa weeye fiilada isku xariirinaysa hoosha korontada ay qabanayso waayo korontadu kuma shaqeyso wifi korontadu kuma shaqeyso bluetooth korontadu waxay ku shaqeysaa fiilo meel walba fiilo fiilo la'aan koronto ma shaqey karto qodobka saddexaad waxa weeye consumer unit sidoo kale waxaa loo yaqaanaa appliance oo ah isticmaale koronto insha allah waxaanu example-ladoodii iyo definition-adoodii aan arki doonaa isticmaale koronto waxaa loo yaqaanaa maxaa la dhahaa feeradii ironkii ahayd marwaaxadii fridgekii baashii wax lagu shiidayo shay walbo
oo samaysan oo loo isticmaalo koronto ayaa waxaa la dhahaa consumer unity oo ah isticmaala koronto. Qodobka afraad waxa weeye control unit oo ah switch key ama daaradda miyihii. Halkan example kan ku aragno, example kan wuxuu ka hadlayaa voltage ka oo ah battery-gi. Battery-gu now wuxuu awood siinaya leerka. Sidoo leerku ama laambadu si u darmato waa inaa helna fasti battery. Battery markaad hesho waxaad ku suurtagelayso inaad fiilo iyo nal raadsato, kadib nalka ku darmo. Sidoo kale qodobka kale wuxuu ahay pathway. Pathway waxa weeye waa fiiladii current, fiiladii ka soo qaadaysa dabkii batteriga voltage-ki nalkiina galaysay oo daaraysay. Conduction pathway, the wire always carry the charge from the one terminal of the power source through a BNC and back into their terminal. Aan u tagno example-keeda, waxaa lagu dhahay conduction path-ku ama fiiladu waxa ay ka soo qaadaa terminalka. Terminalka waxa weeye batteriga iyo fiiladu. Hadda batterigan waa battery yar, terminalku ma xirna. Marka batteriyaasha sidaan oo kale terminalkana gudahay ugu ku soo sameeyaan shirkada soo sameynayso, laakiin batteriyada waaweynka oo kale waad aragtaa in fiilooyinka afkood wax ku xiranyihiin. Taas baa waxa la terminalka. Marka hadda aniga battery haysana, fiiladu waxa ay qabato iyo shaqadeedu waxa ay tahay waxa weeye fiiladu waxay ka soo qaadaa awood batteriga, iyadoo awooddaas weliba siinayso nalku, iyadoo ku xariirsameyso nalku si uu nalku u helo awood uu ku darmo. Weli waxaan ku dhex jirnaa Tavis of Simple Circuit. Qodobkeena kale ugu dambeeya wuxuu ahay isticmaala koronto oo consumer unit-ka ahaa. Isticmaala koronto sida horey ku sheegay way badan yihiin. Consumer unit-ka waxaa kamid ah sida nalkii, laambadii, sidoo kale waxaa kamid ah maxaa la dhahaa kettle-kii. Kettle-ka waxa waaye kuwan biyaha lagu kululeysto, sometimes shaah lagu karso karo, iron-ka, feeradii, fanki oo ah maxala marwaaxadii, iyo and so on iyo kuwa kale. Waa kuwana ayuu halkan kusoo koobay isticmaal koronto. Waqtana feeradii, kuukarkii wax lagu karinayay, fridgekii waa kana, maasha allah, baashii dhulkii lagu xaaqaya nadaafadii ool, waxaanu dhan waxaa loo isticmaalaa koronto. Waxaa la dhahaa consumer unit or appliance, isticmaale koronto. Tavis of Simple Circuit-ka qodobkiisa ugu dambeeyay oo ahaay control unit or switch daaradimiye. Hadda adduunka waxaa lagu soo qoraa daaradimiyaha, calaamadana waa lagu soo qoraa. Sometimes magac haddii lagu qoraa switch laguma qoro, waxay ku qoraan safety. Okay, the switch control is the appliance by switching off and on when desired from the user. Switch-ku waxa weeye marku qofku go'aansado inuu korontadu damiyo ama uu daaro meeshu ka daminayo ka daaranayo, yaa waxaa la dhahaa switch. Waa sidaa aragteen, waa kana midkaana hadda update mustari ah. Qaybtan kore magacan switch-ku ma qorno, dareemi kartaa haddii nalkan gududku ku daaran yahay switch-kaagu waa on. Haddii halkan dheg aad siiso qaybta kore dhagaa u siiso, nalku kaa damayaa. Qaybtan dimista daarista laga xukumo buttonkani, qaybtiis kore waxaa kusoo muuqanaysa calaamad on ah, haddii aad dimisana calaamad off ah. Chapter-keena electricity, qaybtiisa koowaad ee aan kaga hadlaynay simple circuit. Electricity-gu sidaan hore isku soo sheegay shantaas qodoba u qaybsama, oo resistance-tiga ahayd, guarantee-gii, qulqulkii korontadii, voltage-kii, awoodsiintii korontadii, simple circuit-kii, types of simple circuit-kii. Hadda waxaan ka hadlaynay qodobka ahay waxaa la dhaho circuit, mareegta fudud ee korontada. Okay, mareegta fudud ee korontada waxaa soo koobaya
jabtarkan ama pictureka meesha ka muuqdo ee halkan waxa weeye batteriga waxa ku xiriirsan halkan hoose terminalki waxa ku sii xiriirsan fiiladi waxa galeysa halkan laamki sidoo kale laamki waxa ka soo baxayso fiila kale waxa galeysa switchki ama daaradimihi waxa ka baxayso fiiladi marka hooshan halkan ka socoto marka hore waxa loo yaqaan electricity korontadu waxay ka sii tahay waxa la dhaho simple circuit mareeg fudud shaqo fudud wada fudud way fudud insha allah electricity-geena korontada qaybtiisa introduction-ka qodobkiisa koowaad ee simple circuit-ka insha allah halkan ay kusoo koobi doonaa shanta afarta qodob kale ii dhiman insha allah sidan ku dhaqsiyahda badan naw ayaan soo gelinayaa hadduu ilaah raalka noqdo maqaldamay waa ilaah wixii naga qaldamay insha allah cafis wixii ansaxnana insha allah commentiga iyo laaga iyo sheerka iyo subscribe-ka ka aragno hadduu ilaah raalka noqdo waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.